بسم الله الرحمن الرحيم كنا توعنا ونقصنا غيارتنا داول الساي ربدان كريم ملك استود الدنيا دعالي دي دكتشوك تان كنا استود الوضع قدهان ورحان بني مدن عاوي دين كهيني قيق السومالي دكتشي يولي بعالم كهنتي سكالي واسطة صوق داول تان تلفيش كما دحبناني استارتي في استودي هيغان كلاني مقالة هرقساء وركنا واحد دين سو حسين ساني ونعمة عبد بعلولة قد بدا وركنا دين هنا قدور كرورنا وحاكم دا ciidamada amniga ee Soomaaliland ayaa maantii labaad gubay qaash sharci darro ah oo soo galay magaalada Hargeysaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegay in qofkii saddexaad ka bogsaday cudurka coronavirus. Maamulka gobolkaasi Awdal ayaa gubay qaash sharci darro ah oo soo galay magaalada Buurame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Salaadintii Cuqaashii waxa ka raadka ka soo jeeday gobolkaasi Saaxil ayaa eedeymo soo jeeday wasiirka iyo agaasimaha wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland. Gudoomiyaha gobolkaasi Saaxil ayaa xilkii kala wareejiyay maamulka cusub iyo maamulka hore ee kastanka magaalada Barbaraan. Roob xaalad oo habeenimada xalay ka da'ay magaalada Qabdo ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Dawadayaal kuwaasi waxay hayaan qodobada wararkeena ugu door karoon imika haatana u diyaar garoobo qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiran.